odag waa la hadlay wiilkaas sida u dhaamaa arima garta odag maya odag hadda ma qof ma wax ka dhacay lama cilin karo waan adigu fal eeda ka dambeysa waay waxa uu ninkaan ku dhintay maskiinka eeda aba qaba ka dambeysay saas abaar xaalada daba saa aba marka waa telefoon ay tiri gala wiilka guri ibaab garaaca yimaa oo yimidna soo hubooto yimid wiilkiisa oo dhihi kara gacanta qaba kara aba waxbad ku soo bilaabay xabadtaasna ku dhintay wiilkeena adduunyadu waxaa ugu daran kaa dhacday oo kugu dhacday ee adduunka ugu xun ee soomaaliya mataqaanaa ayay dhahaan taasi oo loola jeedo in adigu ilmo aad dhashay sabab mataqaanaa aad u noqoto inaad adduunka aad dhaafiso amaba sabab aad u noqoto in intaad inkaarto ilmahaas isaga ah ee inkaartay ee ku dhacdo hadday ku dhacdana adiga ay kuu soo noqonayso waayo dhibaato kasta uu geysto adigae mataqaanaa markaasa ku saameynaysaa waxaan ula jeedaa marka aabba soomaaliyeed yaa waxaa lagu sababay in uu qurdha uu ka jaro amaba uu dilo wiil isaga uu dhalay wiil isaga dhalay dhacdadani waxay ka dhacday magaalada muqdisho xaqiiqatanna waa dhacdo murugadeeda iyo walbahaarkeeda wadato waayo waxaan ognahay waalidku naxariistiisa iyo sida ubadkiisa uu jecel yahay hadduu yar yahay hadduu weyn yahay marna ma la doonayo dhibaato inay qabsato laakiin mararka qaar yaa markii ubadka qaar ay ka badbadiyaan dhibaatadu amaba xataa aabaha laftiisa ay arrimo kale ay la soo darisaan in dhibaatooyin caqibo aada u xun inay dhacayso dhacdadani magaalada muqdisho ka dhacdayba waxay ahayd aabo soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga soomaaliyeed yaa waxa uu habeen hore uu dilay wiilkiisa oo lagu sababay waa sabab baa looga dhigay inuu dilo laakiin dil isaga mataqanay uu ku fikiri jiray ama inuu sameeyo ma ahayn sida dadka halkaasi joogay mataqana ay ka warrameeyeen laakiin waa dil lagu kolley looga dhigay geeridiisa gacantiisa waana wax ilaah laga magangalo in ilmihii adiga aad dhashay ee lagaa beeray in adiga aad sabab u noqoto in dunida inuu ka tago dadkii goobjoogayaasha ahaa ee halkaasi ku sugnaa waxay ka warrameen in dhacdadan markii ay dhacaysay uu jiray khilaaf u dhexeeyey inanka iyo weliba eedadii ama aydo dadka qaar say u yaqaanaan amaba haddii dadka qaar ay fahmi waayeenna la dhihi karo aabbaha islaanta kale uu qabo islaanta kale aabbaha uu qabo khilaaf ka dhashay buu mataqaanaa ayuu ahaa inanka meeshuu degana isna xaas buu lahaa marka kolley waa lais arki waayey maamadii marka waxay tiri hali dhaafiyo cunugan ma arki karo wahda waa eedadii ma arki kara inanka idhaafiya oo ay ku leedahay duqi ilmaha dhalay dee isaguna kolley xalkii waxay noqotay marka inuu yiraahday wiilkii aabow iskaga tag halkan meel kale deg inankana kolley uu ka dhiga adeegayo meesha dee waxaa ku jirtay in lagu sababo oo aabihii uu gacantiisa inuu ku dilo in lagu sababo yaa meesha ku jirtay marka ma uusan yeelin isaguna waa ka biidiiday dadka deegaanka ama halkaasi ku sugnaa oo muxuu ahaa inta badan warbaahinta la hadlayay waxay sheegeen in ay dhowr jeer ay arrintaasi ay galeen oo ay xalna ay ka waayeen mid ka mid ah dadka oo hadlaya wuxuu yidhi waxaan isku dayay in aan xalliyo oo xataa kirada aan ka bixinno wiilka laba bilood isagana magaaladiisa uu galo uu xamaasho laakiin waa iga biidiiday makor wuu iyeelay markii dambena wuu diiday taasi marka waxay sababtay marka in inankii iyo aabihii ee gacanka hadal in uu dhex maro oo ah in inankii halkaasi lagu dilo wiil ka mid ah wiilashii inanka saaxiibada ee ahaayeen goobtana ku sugnaa markii ficil ka dhacayna la joogay yaa wuxuu ka sheekeeyey qaabkii ay wax u dhaceen wuxuu yidhi markii ay kolley wiil la dhashay eedada yaa guriga isagana joogay qol buu seexanayay inanka wuxuu yidhi anigana guriga maa laga ceerin ninkana guriga miyuu seexanaya waa waxyaabaha dulmiga inta badan mataqaana dadka dumarkeena qaar ay ku kacayaan bay ka mid tahay in aabihii ilmuhu dhalay gurigiisa ladhaho ka tago dee ani wax ehelkeyga ehna kama tegayaan dumarka qaar baa ku kaco arrinta iyada waana ficil aada u xun wey
marka labada dhinacba dadka ka iimaanay way siman yihiin guriga loo siman yahay oo qayb soo matraa lagu joogaa waayo de odaygana waa madaxweynaha guriga de marwadana waa ra'iisul wasaaraha guriga marka labada oo qayb soo matraa halka ay guriga lagu joogaa labada family waxa ka iimaanay way wada siman yihiin marka in la yiraahdo mid kamid ah ma arki karno waa waxyaabaha inta badan keeni karo in khilaaf iyo dhibaato iyo in qoysaskaas ay burburaan keeni karee mataqaana ka mid tahay marka cunuga albaabka kuga garacay ninkii kadib maamadii waxay wacday marka ninkeedii waa askari lahaa ee tiri ininkii dhibkii uu wadaa albaabkiina caawa uu garacayaa sidan weye markuu yimidna jawaabtiis waxay noqotay inuu xabad uu ku furo cunugii halkaasi uu ku dhinto marka waa waxyaabaha inta badan dalkeena ka dhacayo aan muxuu ahaa markaad aragtana aada aada ula tacajabayso waayo suurtagal ma noqon kartaad is leedahay aabo wax dhalay ubadkiisa oo adduunka ugu jecel yahay laga beeray dee xabad ku furayo marka waxaad garan kartaa maskaxiyan qofkaas isaga ah in cadaadis badan oo ka saarnaa maamadaasi in ay keentay marka in uu wiilkiisii u dunida inuu dhaafiyo kulley isagana maanta waa ka shirleytiusan yahay oo markii uu dilka uu geystay wuxuu isku dhiibay laamaha amniga dee islaantii dhibkaasi marka hore iyadan ka bilowdayna way ka carabtay guri marka hadda waxaa isku darmatay nin la-aan guri la-aan iyo sabab in ay iyada lafteeda ay dilkaasi qeyb ay ka leedahay maadaama dee muranka iyo dhibkanba iyadu kasoo bilowday murankii dhibka iyadu kasoo bilowday waa sida dadka ayna xaqiijinayaan marka dhibaato fara badan weeye oo ficiladaasi arxalaawayaasha dhibka badan hadda inta badan kusoo badanee dalkeena ka dhacay ka mid tahay waxaan in badan aan arkaynay dad badan oo muxuuha waxyaabaha noocan oo kale ah ku kacayo laakiin dhacdo kastaba midda ka dambeysa way kasii saameyn badan tahay way kasii murugo badan tahay waayo markaad aragto hooyo cunugeedi dishay ama aabba cunugiisii dilay waa aad bad oga naxisa maalinlawad waxaan arkaynay dhacdo aada u argagax badan hooyo intay qaaday cunugeeda lugaha qabatay hal sano jira derbi ku garaacday ilaa maskaxda ee daadato mataana uu ka dhinto fiiri waxyaabaha murugada leh iyo walbahaarka leh ka mid tahay mud waa hooyadii wax dhashay eed garanayseen ilmaheeda heerka uu ka joogo heerka ilmaha uu ka joogo aad garanayseen yaa waxay samaynaysaa cunugeedii bay dishay waayo waa dhibaato iyo rafaad iyo dhib haystay daraaddeed ma aysan dareemin hooyanimadii xataa marka iyada marka hadda aabahan markii dilkaas uu geysanayo meeshii waxaa ka baxay marka muxuu ahaa xanaankii iyo jacaylkii aabanimo ayaa halkaasi ka baxday meeshii marka cadowtinimo iyo iska dhici baa meesha imaan marka taasi waxay sababtay marka in wiilkaasina naftiis halkaas ku waayo ilaah uu naxariisto dee aabahaasi isagana waa lagu sababay waana inankiisi marka isagana ilaahay ha u toobad keeno dee islaantii iyadana dhibkan ka bilowdayna dee dembi weyn bay geysatay ilaahay ha usoo noqoto inta hadda ay nooshahay waad mahadsantihiin.